وزيرك وسارد الجديد كهي هرمرنت الجديد كسومالي لان أيه بلشدة كل دوان يكون دقن مجلد هرجيس عاصمة سومالي لان ودري فرهين دجنين أو كواد أن إنا يود الحيس تجمع ودده هرجيس بيباس والله قط لك لين يا ذيك سدان جديد كووين إسكي كل قوشية سومالي لان يدل كيتوبيا إنه شاركنا هاي وحن الشعب ككل دقن مجلد هرجيس أو كباقي إنا أنا يود الحيس تجمع ودده عسيه ما دام وصيد الشجاع كي منكرتو iyagoo ku dalxiisaya inay ku timaado khatari waxaan maanta halkan fariin iyo digniin wada socota uga diraya shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan oo ay khusayso wadooyinka waxa farxad weyna in maanta magaalada Hargeysa wadooyin badal ka socdaan iyo wadanka intiisa kale mashruuc badan oo wadooyinka qaar la dhameeyay iyo qaar hadda gacanta lagu hayo waxaan doonayaa inaan tusaale u soo qaato wadada bypasska ama 200 wadadaas waxaa loogu talagalay inay magaalada dusha ka marto halkaas oo gaadiidka waaweyn ee u kala gooshaya dekedda caalamiga ee Berbera iyo wadanka aan jaar ka nahay ee Ethiopia ay maraan gawaarida xabuulka sida ee waaweyn gawaaridan kale ee shacabkuna waa iyagana waa loo ogol yahay marka waxaan doonayaa inaan Johnson uga faa'iideysto wadadii waxay noqotay meel loo dalxiis tago maadaama wadada qurux badan tahay oo dhammaatay hadda waan weli la furin laakiin calaamadihii waxba yar u dhiman yihiin inay noqotay goob lagu dalxiis tago oo dadka ay moodayaan xadiiqad isku sawiraya wadada dhexdeedii iyo dawaaradihii wadooyinka ku yaalay waxaan uga digayaa shacabka reer Hargeysa inay iska ilaaliyaan wadadaas maadaama ay tahay halis shilal badan keento shilalkuna waxa weeye waxaan u samaysanay wadooyinka fiican iyo kuwa waaweynba si aan u dhimi lahayn shilalka wadankeena ka dhaca sanad walba marka ilaahay mahadi hadii wadooyin waaweyn loo sameeyo wadadii Berbera corridor dhammaan tahay tii kale galbeedka kala bayd iyo ilaa garan hadii la isku xidhayo waxaan uga digayaa wadooyinkaas shacabkeena inay iska ilaaliyaan aysan u dhawaanin sababtoo ah dhibaatooyin badan baa ka dhici kara shilal baa ka dhici kara marka waxaan uga digayaa fariintan u dirayaa awoodan u marinayaa wa maxamed xudeyfi telefishinka CBA Hargeysa واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لبات هم بات كوش بنكرتا